دكتور حسين عبد الله بلحن او دوان كلان كوقبتي مغالدة هرقيسة ايا شيغي انو دون ايا انو تغا مغالدة مقدشو اي عاصمة دا تلك الصوماليا وعانو حسين عبد الله بلحن سببتو هالكاسي او تغا يو كمعني اي انو دون ايا انو شرحو قطية دا سمالن حتى باري تاسي وحاقاشان كا او ضرورتي حكومة دا سمالن وزير كومورها دبتا دكتور سعد علي شري ايا شيغي إن أنا صححين هذا الكاكاسو يا دكتور حسين عبد الله بلحن سحندوني يعني رنتي ناكن كعديو بلحنين يهينين أقوين يهنا والسومالي لاندرا ويري هدو جرى رنتي يقف يعني انتو سميي تضحيات ودن كان أم بحاو الدوضو أم بحاو قرى أم بدنيه سبحاو اللومية من رنتي هاوش سومالي انتاسو انتان لغاية كسو قاعد رنتي آذيات بويري هاي een maartay waan in runtii aad iyo aad u qiimo badan oo reer Soomaaliland ah waan looga baqaynin een Soomaaliland inuu san laga baqaynin runtii een asayey sharrinka ee wada hadalka inaki iyo Soomaaliya naga dhaxeeya baarlamaanku wuxuu u igmaday xukuumadda cid kale looma igmanin aqoonyahana looma igmanin baarlamaankana looma igman een maxay ilaahay madax dhaqameedena looma igman dawladda loo igmaday arrinkaasuna waa arrin caalami ah oo labadeena noo dhaxeeya imka muddo ee laga soo bilaabay 2012-kiiba waa wadan soo socday waa arrin soo socday weeye ma mira dhalin ma biya dhigin insha Allah laakiin rajaynu ka qabnaa hadii dawladan cusub ee imka farmaajo madaxdu ka yahay hadii iyadu markaa ay nool haajooto si ay daacad ka tahay waa runtii waxaan anagu tuunsanay daacadaan inay jirtay ilaa imka een dabcan dadkeenu de way tagaan muqdisho way tagaan ganacsi bay u tagaan ee dana kuleeliin bay u tagaan ee laakiin markay timaado ka hadal qadiyada labadeena naga dhaxeysa ee cid kale ee u xilsaarin waa cid daweyn arrinka bulxan waa iska aragnay ee waana isku qancinay inaanay xilligan maanta munaasib aanay ahayn in maxaynaa jidkaas weyn inuu furmo marka isagana uga mahadcelinayna professorku Hargeysa kulan ayuu ku qabtay waxa uu sheegay muddada Soomaaliland ay jirtayba aan arinta dadaal weyn laga galin oo xukuumadu ku fashilatay sida qaabka uu hadalkiisa laga dhadhansanayay marka hadii professorku uu isagu wax kala arkay oo uu arkay in dariiq kale uu isagu wax ku heli karo oo nidaamka Soomaaliland uu ku keeni karo goor isku taageeda maxaa ku jaban ayaad idinku ugu diidantay warsiida wax naga dhaxeeyeen waa dawladda Soomaaliya ee maaha aqoonyahanka Soomaaliya runtii maaha iyo heeda samfarka Soomaaliya toona maaha een wixii naga dhaxeeyayna waxa weeye waxa een nasla gartay in yaani meel caalamiga lagaga wada haajoodo dowlad ka dowlad marka taarinka dad dowlad iska leh dowlad dabcan way adeegsan kartaa qoonyahankeeda oo bulxan marba uu na raacay ama kara uu noo raacay een isagoo markaa dood kala galay nimana qoonyahanka ka socda Soomaaliya qadiyada Soomaaliland si fiican runtii arinka uu uga hadlay waan ku bogaadinayna een marka een runtii de wax isaga loo diiday ma aha laakiin de nidaamka caynkaas dheeraca kale wasiirka umuraha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxa su'aalay bal halka ay ku dabeeyeen habla dhawaan ciidamada booliisku ka qabteen madrasad ku taala magaalada Hargeysa in urta hablahaas lama celinin qof la celiyay ma jiro waxayna hablo muddo kara bay ahaayeen een een hablabay ahaayeen sita baasaboor ee ajnabiya hablahaasu dee waadiin lahayna ku waalidiinta innaka aan bahalkaa geenay wadamada ay baasaboorkaystaan amba kuba dhalayba markii ay ku dhasheen amba baasaboorkooda qaadateen adee xuquuqay yeesheen oo ay ku yeesheen wadamada ay markaa ay degan yihiin ay joogaan een markii ay soo baxday in xaalad halkan runtii ay ku dhaqnaayeen ay ahayd xaalad adag een waxa ay wargeliyeen dawladahoodii bay wargeliyeen anagu maana wargelin iyaga dawladdu wargeliyay ee cid ka socota dawladahoodii ayaa timi ee hablaha markii la weydiiyay iyagu inay go'aanka u dambeeyay ay leeyihiin hadii doonayaan inay joogan iyo hadii doonayaan waalidkood inay raacaan iyo hadii doonayaan inay bataana safaaradooda raacaan waxay wada go'aansadeen marka laga reebo laba hablood oo go'aansay inay waalidkood la joogan in la ciriyo oo mid walba waxa jira waxa dawladdu hooyada inaan ku noqdo mid wax loo go'aamiyay ma jirto mid walba runtii iyadoo miirkeeda qabta ayaa ay go'aansatay hablaha waxa
بارتان عافمت بالوسمی میچرکایی من مسکح دارم و حلقه قاضی عفتی بالقه قاضی حضور بالقه قاضی خونتی قفل به وحید دونیسی انساسی کن نبض جلن و حبله نیوی مکرم حرچه نرنتی والدین تیودی دوره دهلی چوگان بیانی که حول جلن حبله هستی و عاون لای باتری کوسار محمود تلفیش کایستار هرگیسه